السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمة الصوماليات سود واد ولا ليال وحان كو قصبنا هاي إنا هذلنا صوت وحيت هاي إن هذا الآن هنتي ساكة أنا كسو تلقلين أيا سيدك دقا أصوغ غلي وحا واجب نغس سارن رمان شعبك الصوماليات دمان سود واد النجم النور سود واد كلين een waxa waajib naga saaran walaalayaal sidaan maaragtay aan Soomaali hadaanahay runtii difaaca dalkeena waajib naga saaran yahay waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho anoon u baahneyn inaan magacaabo waxa maanta dadka baarlamaanka qalalaasaha ka wada oo aad u jeedaan oo soo banaan baxay anoon rabin magacyadooda sababtu waxay tahay anagu inaan sheegno uma baahna iyaga isku haya sheegay dadka dalayda ah dadka waxaan ku iri rabay inay dalka dumiyaan iyaga saaka iskaaya baray marka uma u baahnin inaan dhaano hebel iyo heblaayi inaan dhahno runtii kuwaasaan rabaa inaan wax yar ka hadlo iyo waxaa shacabka soomaaliyeed haddaan nahay nooga gudboon banoonigan maanta shacabka soomaaliyeed buu u yaallaa runta markaan idiin sheego maanta waxa weeyaan waxa loo baahan yahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan soo dhawaada ummadda soomaaliyeed igana raalli ahaada waxa weeyaan waxaan usoo galay waxaan usoo galay arrintaanaan si deg dega rabaa inaan uga hadlo walaalayaal horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan leeyahay hambalyo dowladda waxaan leeyahay hambalyo sida ay ula garatay oo ay igu dabagedisay shaxda ay rabeen inay dadka dalnayda ah ama kooxihii aan ugu magac daray walaalayaal reer maxaan cunnaa inta ay fahantay siday maanta kaartadooda runtii ugu dabagadiday oo ay markhaati uga dhigtay inay shacabka soomaaliyeed waxa fawdada wada oo aan rabin qarannimada oo raba baaba'a oo raba ujeedadoodu ay tahay in ay iyagu fashiliyaan qarannimada iyo dowladnimada inay maanta si caddaana ay u tuseen shacabkii soomaaliyeed waxbana nagama dahsoona maanta wax naga dahsoon maale sababtu waxay tahay baarlamaankii shalay baa mid wuxuu lahaa dowladda waxay rabtaa inqilaab maxaa halkaa ka caddaaday waxa ay iyagu rabeen oo ay maanta iyagoo 10 qof ah ay ku dhex joogaan maxay aheetoonay baarlamaanka ay ka dhex wadaan iyagoo weliba ayaan darada jirta aanan u baranin aanan horey ugu baranin dumarka soomaaliyeed inay ka qayb qaataan duminta dalka duminta dowladnimada ayaan darro iyo nasiib darro ayaa jirta ah maanta inay ka soo qayb qaateen gabdhihii soomaaliyeed qaar ka mid a muhiim ma noo samaynayso inaan magacyadooda sheegno sababtu waxay tahay iyagii baa isa sheegay iyagii baa moobeelladii isku haya iyagii baa kaamiradahi isku dhigaaya iyagii baa dhahaya halay arko oo ay adeegsatay dalnaydii ay adeegsatay marka waxa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo dowladda sida nabadgelyada leh oo leh ilbaxnimada oo leh siyaasadda oo leh sidii aanu idinka filaynay runtii baad yeesheen anigu horta maanta waxaan sugayay inuu codkaani dhaco laakiin waxa weeyaan nin dulmi wadaahi ma uu imaan kara miiska ma soo fariisan karo wuxuu og yahay ninka dulmiga wadaahi markuu miiska soo fariisto in laga guulaysanayo dulmigiisiina wuxuu og yahay in loo jeeda marka iyagii oo maaragtay 10 qof ah ayay waxay soo galeen baarlamaanka waxay keensadeen ciidamo hooska soo gelisa shacabkii baarlamaankii dadkii caafimaadka qabay oo baarlamaanka ku jiray xildhibaanadii nadiifka ahaa oo baarlamaanka ku jiray ciidankii dowladda oo si asluubsan oo hufan oo ilbaxnimo leh oo nabadgelyo leh oo qarannimo leh bannaanka ka istaagay fawdadaas sababtu waxay tahay waxay rabaan waxay wasaqeeyaan ummaday saa ugu galgashaan bay rabaan oo ay dhahaan 10 koodii xaboo fawdada waday baa waxay rabaan inay qarankii iyo ummaddii shaarkooda cad ay wasaqeeyaan oo sida ugu galgashaan marka sida ay dowladdu ula garatay shaxdaas oo ay ula cayaartay wallaahi saaka aad baan ugu faraxsanahay bannaanka wuxuu ka taagan yahay qarankii soomaaliyeed shacabkeennii soomaaliyeed bannaankan ka taagannahay waxaa meeshaa sidii suuqii malayga lagu gadaayey ku qaylinaya oo isku haysta oo keligood sidaa ugu rafanaya waa markhaati madoonto waa 4 xabo oo ahayd dalnayda askari kuma jiro askarta meesha ku jirta oo ay wataan oo meesha ku dhex jirtaahi
waa askartii ay iyagu wateen walaalayaal. Wax ciidankii dowladda wuxuu ilaalinayaa nabadgelyadii guud oo bannaanka u ilaalinayaa walaalayaal. Shacabka Soomaaliyeed oo aan fariirsan oo waxaan ku iriyaa banna way u jeedaan waxa meesha ka jira. Annaguna waxaan maalkan halkan ka sheegaynaa oo uga markhaati kacaynaa in ay dowladdu qaaday mas-uuliyaddii aan ka sugaynay. Mas-uuliyaddii aan ka sugaynay oo ah waddankaasi inuusan dagaal ka dhicin. Iyagu waxay rabaan oo ay la qaylinayaan in maanta inta meesha laysugu yimaado gacan laysa saaro oo halkaa fawda ka dhacdo oo ummadda ay noo arkaan inaan nahay dad fawda ah. Laakiin waa lala beegsaday walaalayaal. Wiil baa wuxuu ii soo qoray la yiraahdo oday beenta dhaaf, been ma sheegayo walaalayaal, walaal iyaga haddaa la jirtid been ma sheegayo. Waxa weeyaan way muuqataa dadkii dallayda ahayd inay maanta fashilmeen. Dowladihii hore marka waxay samayn jireen walaalayaal, waad ogtihiin, kuraas baa laysku garaaci jiray, waa laysa feer jiray, feer baa laysku garaaci jiray, waa lays xegxegan jiray, waa lays ceebayn jiray. Maanta waxaa timid, oo anigu aan leeyahay guul iyo gobonimo, waxaa timid dowlad wadata istaraatiiji ilbaxnimo ay ka muuqato oo ay ku dheehan tahay dowladnimo. Yaa khayo, billaa caleeg, dowladnimada saxda ah waa taa. Billaa caleeg, Soomaaliya dowladnimada saxda ah waa midday maanta dowladdeennu muujisay. Waxay miiska ku dhufteen saaka inuu meeshaa dagaal ka dhicin. Waxa ay qalinka ku duugeen maanta dhabqiskaas iyo wasakhayntaas, maasha allaan leeyahay, wasakhayntaas iyo dhabqaskaas intay mobeeladii qaateen ilaleeyihiin sidii suuqii malayga wax u yimid iyo wax la jooga. Soomaaliya ma waad aragtaan inta waxaan la hadlayaa nadiifka ah oo qaranimada ku jirto oo soomaalinimada ku jirto, miyaad aragtaan dadkaas? Waxaan aad iyo aad ii taabtay saaka anigoo kafeegaygi cabaya oo gurigaygii kasoo toosay markaan arkay gabdha Soomaaliyeed oo xildhibaanna isku sheegaya, oo waxaan ku iri madaxweynihii qaranka halkaa ka caayaya, soo dhowow Maxamed Guray Naadir, soo dhowow, oo halkaa ka caayaya xildhiba madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed walaalayaal, halkaa ka caayaya, oo weliba anigu ma raba inaan magacyadooda sheego. Sababtu waxay tahay maxayn ka sheegaya, iyagii baa isa sheegay. Ma u baahni inaan saaka magacyadooda sheego. Waanba ka xishoonayaa, wallaahi waan ka xishoonayaa. Ilaahay baan ku dhaartay kuwa magacyadooda inaan tilmaamo waan ka xishoonayaa. Waxaan leeyahay kuwa magacyadooda inaan tilmaamo saaka waa ka xishoonayaa. Yaa khow, guul baan leeyahay. Dowlad wanaag waa ka. Dowladda wanaagsani waa midda saaka aanu u jeedno weeyaan. Yaa kula jira meeshii oo aad moodid suuqii malayga bay 10-koodii iyo 10 askari oo ay wataan baa keligood baa qaylinaya. Waa kaasaaye dowladdii waa la fashilmay, yaa fashilmay, yaa la jooga, shib baa loo yiri, banaanka laga istaagay, ciidamadii dowladda amnigii bay sugayaan, banaankii bay taagan yihiin. Nuur Xuseen, insha allah tacaala ilaahay ku soo hadeeyo, wiilba caytamaya. Waxaan ka hadlaynaa walaal, waa wax lagu fashilmay, iyagana ha raacin, iyaguba saaka waa fashilmay, waxaa ma haystaan. Ciidamadii dowladdu amnigii bannaanka ay sugayaan, siyaasad baa meesha lala yimid, istaraatiiji baa lala yimid. Dowladdu waxay naga ballan qaaday inaysan fawda dhicin. Dowladdu waxay naga shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday inay ku guulaysan doonto socdaalka dowladda. Waa noo muuqataa dowladdu inay qaaday mas-uuliyaddii ay shacabka ka qaaday. Sababtu waxay tahay waxay rabeen in la dagaalamo, waxay rabeen in la isxagxagto. Faadme inda yar soo dhowow abaayo, in la isxagxagtay rabeen ceebta saaka dhacdaan ka sheekaynayaa. Keligood baa meesha looga baxay banoonigii isbartiibadii, keligood baa ku cayaaraya. War wax la cayaaraya ma ujeedaan? Odaygii Jawaari ahaa oo fadhiya dee gabdhihii sanadka koobka cayada qaatay oo koobka xumaanta usoo caanbaxay oo magacii gabdhihii Soomaaliyeed wasaqeeyey, oo aanan rabin inaan magacyadooda hadda halkan aan waqtiga isaga qaado, oo aad u wada jeedaan gabaribaha u daraatee gabar beele gube la dhaho, oo waxaan ku iri weligeed caytami jirtay gabadhaasiba ha u daraatee, oo madaxweynaha afka ka dhigi weyday, oo farmaajo wuxuu ka haysta garan mayo. Waxaan ku iri waa la ceeboobay, saaka way ceeboobeen.
waxaan marka halkan rabaa inaan wax yar saaka ka dhaho horta qabiilada ay ka soo jeedaan awalna qaar qabiilada ay ka soo jeedaan baa keensaday qaarna walaalayaal iyagaa waxay ka soo galeen walaalayaal sii sheer galeeya biliis sii sheer gareeya dadka soomaaliyeedoo walaalayaalow intan samaha jecelda intay caayaysaa waaba u jeedaayo dan laydaasay la jiraan inta kale oo soomaaliyeed walaalayaal sii sheer gareeya brogaraamku dadka kale ha sii gaaro walaalayaal waxaan idin leeyahay qabiiladii ay horta dadkaa ka dhasheen ceebtoodu iyaga ma qusayso iyagay ku gaartaa qabiilo fiican bay ka dhasheen dad soomaaliyeenoo muwaadiniinay ka dhasheen dad nabadda jecel bay ka dhasheen waan ogahay saaka dadkaa dadki ay ka dhasheen inaysan khaladkaa ku raacsanayn hadday ku raacsan yihiinna waa bersentaj yar weeye walaalayaal bersentaj yar baa ku raacsan maanta soomaali qabiilkii waa ka xorownay qarannimaan rabnaa marka waxaan leeyahay qabiilada dadkaa ay ka dhasheen gabdhahaas fashilmay oo masaakiinta ah waaba ka naxa anigu wallaahi wallaahi waan ka calool xumaadaa gabdhahaasi siday u fashilmeen iyo ayagoo dumara sida isu ceebeeyeen aad baan maaragta uga xumahay oo intay magacii gabdhihii soomaaliyeed dhaqan uma lahayn gabdhaha soomaaliyeed waddankan waxaa burburiyey oo ku dagaalami jiray oo waxaan ku yidhi isku hardin jiray oo shacabka baabi'iyo rag bay ahaayeen weligayo waxaan ka cabanaynay weligaya waxaan ka cabanaynay rag bay ahaayeen maanta ayaan daro waxaa soo baxay dumar reer maxaan cunaa ka tirsan wallaahi waxaas ma aan ulahayn gabdhaha soomaaliyeed weli ma aan arag cimrigaanan ku jiraa 30 sano oo qalalaasuhu uu soomaaliya ka socday weli ma arag gabar soomaaliyeed intay meel soo istaagta tiraahda qarankaas lacag qarash baan dhaafsanaya calaamadii ragga soomaaliyeed qaarka xun lagu yaqaanay gabar soomaaliyeed oo la timid gabdhaa la yimid marka maanta oo noocad oo aan u jeedno waxaan hambalya kaloo leeyahay walaalayaal haweenkii soomaaliyeed gabdhihii soomaaliyeed oo wasiirka lahaa oo xildhibaanada lahaa oo waxaan ku iri ururada bulshada oo gabdhaha soomaaliyeed ahaa oo xamar intay shirka ku qabteen walaalayaal iga raalli ahaada kaamiradaana basaaki wareersay xamar intay shirka ku qabteen walaalayaal caddeeyey in ay taageersan yihiin dowladdooda inay taageersan yihiin horumarka dowladda inay taageersan yihiin walaalayaal macna hor u socodka iyo wanaagga dowladda ceebtii gabdhahaasaa naga dhaqay hambalyaan leeyahay oo wasiirka khadiija ay hogaaminayso gabdhahaas waxaan leeyahay walaalayaal hambalyo haa aamino cali guray gabdha ma ahanay tira habray leeda waa ka xishoonaya waa u qallaynaya gabdhaan iskale waxay yihiin waa loo jeedaa aamino ahay waxay yihiin waa loo jeedaa marka waa u qallaynayaayo gabdhaan leeya caado uma lihiin haddaad soomaalinahay inaan gabdhaha cayno marka habradhihi mayne gabdhaan leenahay waa u qallaynaynaa waa u qallaynaynaa gabdhaan leenahay waa naga istaahilaan wax walba inaan saaka ku hadalno laakiin ku hadli mayno maracay tamayno waxaan leenahay walaalayaal nabad iyo nolol 10 xabo oo caado qaataha ah waa lagu bargooyey stop hungurigii waxaan ku yidhi damiir xumadii tuuganimadii intaas oo raysal wasaare ayuu wuxuu soo riday jawaari raganimo hadday jirto maanta isagaa iska tegi lahaa laakiin ma uu dooran wuxuu doortay inuu u taagnaado inay shacabka soomaaliyeed inay qalalaasa ka dhacdo waxaan leeyahay dowladdu waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan hambalya leeyahay ummadda soomaaliyeed walaalayaal billaa caleeg dowladnimadu waa midda noo muuqata dowlad wanaagu waa minta maanta dowladda soomaaliyeed ka muuqata jawaari shaqsi soomaaliyeed weeye sharciga maanta waxa aanu ka aragno horta dib dambaba in loola tartamo maba ahanba automatical waa out weeye waa sidaasuu ku baxay jawaari waaba sidaasuu ku maqan yahaan ku iri automatical cid uu matalo male waa out buu ka yahay mujtamaca soomaaliyeed sababtu waxay tahay wuxuu dhaawacay oo uu dhaawac u geystay walaalayaal qarannimadii iyo nabadgelyadii baarlamaanka qarannimadii soomaaliyeed ninkii ugu horreeyey oo baarlamaanka hogaaminayey oo saaka intuu ciidamo soo qaatay madaxweynihii iyo dowladdii iyo qarankii lagu dhex caayayo oo lagu dhex durdurinayo baarlamaankii dhexdiisii waxa weeye bartaasuu isagu ku fashilmay horta isaga mar dambe maba isa soo sharixi karo shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa marka maxaa nala gudboon
waxaan nala gudboon intaan shacabka xamar joog aan la hadlaya annagu meelo kalean joognaa kama gaarno in lagu bannaanbaxo shaksiyaadkaas oo aan matalin ummadda soomaaliyeed dib dambena wejiga ummadda soomaaliyeed usoo hor istaagi doonin walaalayaal kuwaasi ma ceeboobin ee way ciil qabaan waxaa ceebooba walaalayaal dad baa waxay leeyihiin way ceeboobeen ma ay ceeboobin ninka damiirkana ceebooba nin haddaa aragtid ku dhahayo war waa ceeboobay waa nin damiir leh way ciil qabaan kuwaasi waxa weeye ma ceeboobine way ciil qabaan hungurigii baa ku bargo'ay jartoodii baa socon weyday ninka ceebooba waa bashar dadku khalad waa geli karaa ninka ceebooba walaalayaal waa ninka damiirku ku haray oo intuu khalad galay hadhowna dhahay war waa ceeboobay kuwaasi ma ceeboobin waa reer ciil qaba weeye reer ciil qabaa la dhahaa ciilkooday ku dhimanayaan qabiilada ay ka soo jeedaan nimankaas maanta caddaystay oo awalna horey u caddaystay oo intaas oo sano qaar baa waxay xildhibaano yihiin intaasoo dowladood xildhibaano intaasoo dowladeed ay yihiin waxay caan ku yihiin marka in ay qaranka dumiyaan dowladda ay jallaafeeyaan ra-iisul wasaare kasta la rido walaalayaal marka dadkaa maanta ceeboobay mas-uulka ma aha qabiiladooda soomaali haddaan nahay uma caayi karno uma qaban karno uma aflagaadayn karno nixig siin karno qabiiladii ay ka soo jeedeen qabiilada soomaaliyeed oo ay ka soo jeedaan waa qabiilo sharaf leh waa shaksiyaad ceeboobay waa caada qaatayaal waa caada qaatayaal waa dad boob iyo dhac weligood ay rabeen wixiina shisheeyaa soo adeegsaday imaaraad baa lacag soo siiyey waxaa la yidhi baarlamaankiina fashila dowladiina rida tii bay noola yimaadeen nasiib wanaag maxay u yimaadeen dowladihii hore waxay uga barteen hawl inay u socoto hadda hawshii waa socon weyday waxa weeye shacab indhuhu u furan yahay dowlad kaartaday ay keenaanba la cayaaraysa oo indhuhu u furan yihiin bay u yimaadeen saasaa waxaa sababtay saaka iyagoo toban haba ah inay ku dhex gaardiyaan baarlamaankii oo looga anigu baarlamaanba ma arkee meesha aad moodid ee bacdlihii soomaaliya oo laga guuray bacdla laga guuraa moodaa baarlamaanba ma arko anigu waxaanba leeyahay dowladda iyo xildhibaanada iyo inta nadiifka ah waa in la sameeyaa kambayn degdega oo la sameeyaa baarlamaan u qalma inay ummadda soomaaliyeed soo fariisato in lagaba guuro meeshaa saaka ay dadkaaba taagnaayeen haddayba baarlamaan tahay marka walaalayaal waxaan idin leeyahay dalnaydii way ceebowday dalnaydii way facshir martay dowladdu waxaan leenahay soomaali haddaan nahay inaan u hambalyeenno oo ay ogaano maanta dowladdeenna inay geysatay ficil dowlad wanaag ah waxay rabeen kuraas in laysku garaaco waxay rabeen in lays xagxagto waxay rabeen dadka inay ceebeeyaan waxay rabeen qaranka inay meel uga dhacaan intiina waa suurtoobi weyday wallaahi bannaankaa looga baxay anigu cayaartu say u dhacdaanba saaka ku faraxsanahay bannaankaa looga baxay tabankoodii baa qaylinahaya dhowr gabdhood oo waalwaalan oo xildhibaano isku sheegaayo kamera saa iskuleh iyo afartii wiiloo caanka ku ahaa reer maxaan cunnaa intiibaa baarlamaanka iyo odagiyo meel fadhiya ilaa waa na ceebayna ilaa u ceebteenna astur iyo odagiyo dhex fadhiya intaasaa noo muuqda ma wax kalaa noo muuqda soomaaliyeed guul iyo gobonimo shacabka xamar waxaan leeyahay jooga walaalayaal idinkaa nooga dhow waa in lagu mudaharaadaa wiil baa wuxuu yidhi habar gidir miya walaalayaal habar gidir shaqo kuma leh qabiil soomaaliyeed oo kuwaas mateli kara ma leh habar gidir iyo soomaalida qabiiladoodu waa dad sharaf leh waxaas ma ay geyaan ma ay sheegan karaan shaqo kuma leh habar gidir waxa weeyaan waxay ka mid tahay dadkii madaxweynahan dhisay ummadda soomaaliyeed qabiil way ka xorowday looma qaban karo kuwaas waa shaksiyaad keligood ceeboobay keligood bay ceeboobeen marka nin keligii ceeboobay in qabiilkiisii walaalayaal la jaa-ifeeyo anigu ma qabo ma qaba anigu kuwaasi qabiil ma matalaan soomaalina ma matalaan wacalaykum wasalaam walaalayaal brogaraamkan iisii sheergareeya banooniga dowladdu ay cayaartay waa banoonigii laga rabay dowlad wanaag dad dowlad saxa baa walaalayaal maanta noo timid caddaynteedii waa haynaa maanta dowladihii hore oo kale hadday ahaan lahayd saaka kuraas baa laysku garaaci lahaa dhagax baa laysla dhici lahaa dhiig baa daadan lahaa adduunweynaha nagu wiirsan lahaa ummaddaa waxay arki lahayd waxaanu meesha ku hayno inay tahay wax beena laakiin waxaasoo dhan maxaa suurto geliyey inay waxaasoo dhan walaalayaal ay saaka noqdaan inay tobankoodii oo ceeboobay
ay ku waashaan farmaajo waxay ahayd tore dadkii banaanka ku celiyay war dadkii banaanka damiirkooda ku celiyay way iska kiin hufeen way idin ka carareen ummaddii soomaaliyeed bay waxay tusayaan waxa fashilmay oo fawdada wada inay tobankiina xabo yihiin waa tobankiina xabo walaalayaal cid kale ma weheliso waad u jeedaan shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay marka walaalayaal kuwaas waxaan xitaa saaka rajaynayaa kuwii qabyaaladda kuwaa ku raacsanaa oo qabyaaladda ku addeeci jiray saaka 400 oo dad ku dhow oo soomaaliyeed baa ifiirsanaysa walaalayaal sii gudbiya qabyaaladdii kuwii kuwaa saaka ku taageeri jiray xitaa inay ka baxayaan xitaa kuwaa inaysan saaka qabyaaladdanba ku taageerin because way fashilmeen way ceeboobeen war waxaa isu raacay waxaan ku irihi hunguri xumo iyo ceeb xuma isu raacday saaka war waxaan ku irihi dadkaa maxaa saaka ku dhacay soomaaliyeed alla saaka maxaan ku faraxsanahay dadkaa waxa ku dhacay war ummaddaa maxaa ku dhacay war waxaan ku irihi waxay moodeen dowladihii horo isugu dhufan jireen labada lugood ilaa kuwaas iyagaa banooniga la dheeli jiray iyagaa walaal waxay aheeto sistemka ay ku socdaan oo kaley ku socon jireen maanta bal dowladdan arka dowlad wanaageeda walaalayaal guul iyo gobonnimo soomaaliyeed guul iyo gobonnimo gabdhaha soomaaliyeed marka gabdhaha soomaaliyeed ayaan wax yar leeyahay walaalayaal gabdhahaa naceebeeyey oo meesha nooga dhacay oo soomaali magaca uga tuntay oo waxaan ku iri gabdhihii soomaaliyeed 30 sano oo waddanku burbursanaa waxa waddanka halkaa ku watay oo tuurta ku watay oo walaalayaal dhib kasta iyo god walba uu ku dhaco waddanku iyo dadweynaha soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed walaalo saa uga soo bixinayay waxay ahaayeen gabdhaha soomaaliyeed nasiib darro maanta waxaa soo baxay gabdho waxaa soo baxay walaalayaal la mid ah ka tirsan kooxdii maxaan cunnaa gabdhahaas oo aanan u baahnayn hadda inaan magacooda sheegno oo iyaga iskaaya tusay oo meesha noogu jira oo aan wada naqaano walaalayaal waxa weeyaan waa inaan meel uga soo wada jeesanaa middii af wax ka dhihi karta haddii waxa weeyaan siyaasaddaas waxa weeyaan inaan ku dagaalanno qabiilada ay dadkaasi ka dhasheen intay dib isugu noqdaan walaalayaal intay dib isugu noqdaan inay la yimaadaan dad xalaala oo nadiifa oo qarannimada soomaaliyeed wada oo walaalayaal iyaga matali kara oo aan sharaftooda meel uga dhicin inay iska qabtaan 10 qof oo danleyda ah 10 qof oo waxaan ku iri tuugada ah 10 qof oo shisheeyuhu u soo adeegsaday walaalayaal inay waddankooda dumiyaan saasaan ku baaqayaa gabdhihii soomaaliyeed oo hadlayna guul baan leeyahay inta ka dhimanna walaalayaal waa inaan la aamusan ee la hadlaa ilaa aan sidaa isaga gurayno waa inaanu hadalnaa oo aan hadalkeenna kor u qaadnaa qadiijo wasiirka qadiijo iyo haweenkii hadlay oo dhan baarlamaanka maxay ahe xildhibaanada ee ururada haweenka kulli haddana cod labaad waxaan ku celinayaa banaanbax inay dumarka soomaaliyeed ay sameeyaan oo ay ku banaanbaxaan gabdhahaas waxaan ku iri maanta baarlamaanka iyagoo 10 ninoo tuugada ahaa la socda madaxweynihii iyo qarannimadii soomaaliyeed u soo tafaxaytay inay ridaan oo taariikhdii gabdhaha soomaaliyeed ay lahaayeen maanta meel uga dhacay annagoo maanta og gabdhaha iyagii soomaaliyeed meel walba inay ku dhibaataysan yihiin inay garab naga rabaan dowlad dambe oo la dumiyo walaal inaanan tabar loo haynin middaada kaleeto gabar baa waxay lahayd baarlamaanka ku jirta oo gabdhaha kooxda tuugada ah ka tirsan ayaa saaka haysatay mobeel oo waxay lahayd farmaajow 9:01 sidii 9:01 baa soo noqonaysa ilaahay baan idinku dhaariye gabadhaasi xildhibaantaa lagu sheegaya qofka noocaas oo isagoo xildhibaana dhahaya marxaladii 9:01 baa soo noqonaysa walaalayaal ummad ma hogaamin karaa baarlamaan ma noo fadhin karaa mana matali karaa soomaali haddaan nahay ile baarlamaanku ilaahay baa wax badbaadiye waa dadkii la rabay inay shacabka badbaadiyaan gabadha saaka iyadoo xildhibaanada oo xildhibaankii kursigii baarlamaanka fadhida dhahaysa farmaajo sidii 9:01 baa soo noqonaysa walaalayaalow dib dambe ma noo matashaa taasi ma noo fadhin kartaa meesha maya waa inaan iska safaynaa marka waa inaan bilownaa sidii aan dadkaas dhowrka xabba ah oo meesha ku ceeboobay walaalayaal sida aan isaga safayn lahayn oo baarlamaanka aan uga saari lahayn nabad iyo nolol aamin cali guray nabad iyo nolol guul baan leeyahay dowladdina way guulaysatay ceebtiina lama ay faraha lama ay gashan shacabkii soomaaliyeed waxaan ku faraxsanahay saaka inaan u wada jeedno dhammaan
waxa meesha ka socda inay iyaga dhibaatada ku soo hartay, inay iyagu ceebta wadaan, dowladi inaysan la wadin, shacab kale inuusan la wadin. Sacadiya gabadha la leeyahay oo aan magaceeda dee waan islahaa ka xishooda, laakiin kama xishoonayo, waa qofta ugu daran saaka, qofta ugu daran bay qoftaasi ahayd taariikhadii historigeeda hore. Inaan ka sheekeeyo ma rabo, youtubeyaday ku jiraan. Qofta qofki raba inuu tixraac ku sameeyo waa helaya arkiifkeeda. Gabadhii saaka lahayd weeyaan farmaajo 91 baa soo noqonaysa absolute. Taasi baarlamaan nooma fadhin karto walaalayaal, iyada iyo kuwa lamida niman iyo naago weeye keligeed ma aha, nooma ay fadhin karaan baarlamaan dambe, nimana ay matali karaan. Waa in shir degdega la sameeyaa, dowladdu go-aan degdega soo saarta. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa, dowladdu go-aanka ay soo saarto waa inaad ku kalsoonaataan. Waa inaan shan cad iyo calacalku aan isaga dejinaa, shan cad iyo calacalku waa inaan isaga dejinaa. Ninka la yiraahdo hogaamiyaha baarlamaanka ee Jawaahiri iyo Jawaari wax la yiraahdo, magaciisi baaba aniga idhiba, ninkaasina doorasho dambe maba soo fariisan karo, waaba u dhammaatay. Isagaa isfashilay, annagu ma fashilin, Ilaahay baa fashilay, boqorkaa fashilay. Waxaa la yiri daacad iyo laqdaba iyo lillaahi meel ma wada galaan. Say isulahaayeen dad ceebeeya ama dad fashilaba, Ilaahay iyagiisaa ka fashila. Marka waxa weeya 10 qof oo tuugada ah, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sagaaradii, waxa waa mahmaaba waxay ahayd sagaaradii badda ku kaadiday. Maxaa la yiri naceeday warisay sagaaro hadday bad ku kaadido, waxa weeyaan inay hadday biyo ay najaasayn karto heli lahaydna waa najaasayn lahayd. Marka naceeday wariday Soomaalidu dhahan 10 qof waxayna tuseen haddaan maanta ay guulaysan lahaayeen sida ay noo baabi'in lahaayeen, sida ayna yeeli lahaayeen, inayna gadi lahaayeen, inay dhulkeena gadi lahaayeen, inayna baabi'in lahaayeen, saasayna tuseen. Marka vivo halka qodob oon idinku soo celcelinaya walaal, waxa weeyaan dowladda waa inaan ku faraxsanaana go-aankay maanta gaartay, guushay maanta gaartay, sida ay isaga beri yeeshay, sida ay faraha uga laabatay, caqliga ay sameeyeen. Waxaan ku iri nimankaasi taaktiga ay la yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, sida ay u qanciyeen sharafta shacabka Soomaaliyeed iyo qaranimada Soomaaliyeedna sharaftooda siday u ilaaliyeen, aad baan ugu mahadsanahay. Ayagoo waa saaka waxay rabeen wajiga xunxun in kursi laysku garaaco oo saa laysu maaragtay sidii ay hore u sameyn jireen, no baa la yiri. Kulli baarlamaanka waa inaan out ka dhignaa, kulligoodna waa inaan la dagaalanaa, af iyo adinba waa inaan kula dagaalanaa walaalayaal. Kuwaasi dib dambe baarlamaan nooguma fadhinayaan, dib dambe kuwaasi baarlamaan nooguma fadhinayaan. Waa hadday Soomaaliya damiir leedahay oo ay Soomaaliya dhiig leedahay, kuwaasi dib dambe waa inaysan baarlamaanka Soomaaliya u fadhin. Dib dambe kuwa waa inaan loo arkin, waa inaan magacooda tirtirnaa, shaqsiyaadkaas iyo annagoon qabiilku aan wadin. Oo waxaan ku iri aysan qabiil matalayn, oo aysan qolo kale matalaynin, oo ay shaqsiyaad hebel iyo hebel iyo heblaayo la yiraahdo loo yaqaano, kuwa waa in aan shacabka Soomaaliyeedu meel alliyaaliya meeshaan ku aragna waa inaan la dagaalanaa. Waa inaan ka nadiifinaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waa inaan ka nadiifinaa. Marka waxa weeye ninkii saaka fahansan iyo ninkaan fahansanayn, aniga saaka waxaan u soo galay halkan, wallaahi been idin ma sheegayo, hal saac ka bacdi shaqaa layga rabaa. Waxaan u soo fariistay halkan waxa weeyaan dowlad wanaagga Soomaaliyeed ayaa saaka, waxaan ku farxay natiijada dowladda Soomaaliyeed. Bal fiiri ciidamadii oo aanan cidna waxba yeelin, banaankooda iska taagan yihiin, nabadgelyadii guud bay ilaalinayaan. Madaxweynihii dowladdii, ra-iisul wasaarihii, waxaan ku iri xildhimaanadii sharafta lahaayo nabadda rabay, kulli shibaa la wada yiri, banaankaa laga istaagay. 10 oo aad moodda meel waxaa jiri jiray Madiino ku ooli jirta waagii nabadda ay ahayd, oo mingiska lagu tumo, qofkii yaqaan baa yaqaana. Waxaad moodda golihii mingiska lagu tumaayey 10 xabba oo qaqaawan oo aan cidina la joogin bay saa isu dhex wareegayaan, yaa la jooga, waa nala afduubay, dad baa naloo diida, yaabaa wax afduubay, iyagaa wax afduubay, iyagaa meesha ku dhex jira, iyagaa wax fawdeeyey, waana baqdin haysoo waxay ogaayeen maanta in laga guulaysanayo. Sababta waxay tahay ninka isku kalsoon oo og markii cod iyo far la dhaho inuu isagu guulaysanayo ama inuu sax ku taagan yahay, maba uu iswaaleenba. Waxay ogaadeen oo fawdada u sameeyeen meesha inaysan waxba ku hayn. Marka waxay isdhaheen hadday nabadi dhacdo waa ceeboobaysaane sidaa fawdo u wada. Marka golihii mingiska
lagu tumi jiray suuqii xamarweyne ku ooli jiray oo malayga lagu gadi jiray bay meeshii ka dhigeen. Wax la cayaaraya laakiin ma leh banooniga, waa u dhammaatay. Kuwaasi saaka meeshaasay ku fashilmeen. Baaruud Cabdinaasir soo dhawoobin walaal, meeshaasay saaka ku fashilmeen. Soomaaliya guul iyo gobonimo, dowladdu markay qodoba soo saarto arrinkan, dowladdu markay ka fariisato, shacabka Soomaaliyeed waxaan u digayaa inaan ku kalsoonaano go'aanada ay la yimaadeen. Sababtu waxay tahay nimankaas isku sheegaya xildhibaanada iyo gabdhahaas ayaguna ka daba waashay baryahan, waxaa ridi kara xildhibaanada kale, ridi kara. Waa sidaa sharcigu. Xildhibaanada kale ayaa cod ka keeni kara, aqlibeed macnaha ayagaa mooshin ka keeni kara, ayagaa ridi kara, ayagaa dhihi kara xildhibaanadani ma ay matalaan magaca Soomaaliyeed ama qaranimada Soomaaliyeed. Wax qabiil la yiraahdana ma jiraan. Dadka qabiilka caayaya oo ay qabiilada ay dadka ka soo jeedaan durayow Ilaahay ka baqa, kuwaasi qabiil ma matalo. Qabiiladii Soomaaliyeed maanta way ka xoroobeen, qabyaaladii waa lagu xoroobay. Shaqsiga xun isagaa xun, anigu taasaan ku dheganahay. Shaqsiga xun isagaa xun, waa in xumaantiisa aan cidna lagu cambaarayn, isaga waa inaan iska saarnaa. Qabiilada marka ay ka dhasheen walaalayaal, waxay keensanayaan insha allah tacaala kuwa matali kara qarannimada Soomaaliyeed. Jawaahir waa run Maxamuud Cabdi walaalo waa nin weyn oo cimriya. Waxaan hadda isaga ilaalinaya ana afka yoogo, waa nin cimriyey inuu iska tagaa u sharaf badnayd. Wuu diiday laakiin wuu tagaya, hadda automatical buuba ku tagay, saasuuba ku tagay, wuuba tagayba mar dambe cod loo qabanaya male, sidaasuu ku tagay. Hala sagootiyo odayga, waxa weeye nabaadiino odaygaasi waa nadaayay, odaygaa hala sagootiyo Soomaaliyeed, faatacadana ha loo maro, odaygaasi tagsaasuu ku tagay. Khaliif wiilba ay caayiya allah kusoo hanuuniyo, waxaan ku iri odaygaasi saasuu ku tagay, odaygaasi waa nadaayay. Qowrka xabo oo tuugada ah oo baarlamaanka noogu dhex jirana walaalayaal, iyagana waa inaanu ka keennaa cod degdega, mooshin degdega oo Soomaali shacabka iyo kuwa kale oo maxay ahaytoonay xildhibaanada kaleeto iyo shacabki oo isku duuban, waa inaan si degdega u ridnaa. Kuwaa si degdega waa inaan u ridnaa. Qabiil ma matalaan, cid ma matalaan, way fashilmeen. Tuugadaas waa degdeg. Odaygiira salaama, odaygii hala salaamu calaykum hala dho, odaygii hala sagootiyo, odaygii tag, odaygaasi kuma yaqaan, waa ku daayay. Faatacada ha loo maro, saas asagaa isfashilay, Ilaahay baa fashilay, anagu ma fashilin. Isagaa isceebeeyey, odaygaasi waa tagay, ha ka walwalinina. Wallaahi odaygaa ha ka walwalinina, waa tagay odaygaasi, nabaday, bay bay, ninkaasi ha tago. Wixii ka soo haray aanu iska nadiifino gool Yuusuf Maxamed guul iyo gobonimo. Dowladda waxaad ogaataan, qaar baa hadda waxay dhihi doonaan dowladdu maxay u aamustay. War Ilaahay baan idinku dhaashayo, dowladdaani maanta wanaagayna tustay, ma wanaag ka weyn baa jira? Ka waran saaka haddaan kuraas la isku garaacin, haddaan saaka dhiig meesha ka dhicin, hadday dowladdii ay ishuftay oo si reer magaalnimo leh oo xadaarad leh oo wanaag leh oo dowladnimo leh oo qarannimo leh ay uga tageen oo ay yiraahdeen war nimankaasi hadday fowdada la yimaadeen, shacabka Soomaaliyeedna indhahooda ha ku arkaan, annaguna aan difaaca guud haysanno, waxa weeye shacabka Soomaaliyeedna aan jaani siinno, wixii aan ka qaban lahayna aan dib u dhiganno. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdaasi maxay haqratay? Maxay haqratay walaalayaal? Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay sameeyeen. Waxaan dhihi lahaa qabiilada ay ka dhasheen dadka dallayda ah ama kooxdii maxaan cunnaa, dib ha u fariistaan. Qabiilada Soomaaliyeed oo sharafta leh, dib ha u fariistaan walaalayaal. Ha noo soo xulaan dad matali kara, walaalayaal. Waanu waa mahadsan yihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qarankayagi dhammaabay waxay rabaan 10 qof oo Imaaraadka lacagtoodii wata inay dumiyaan, mana yeelayno. Shacabkuna shacabkii hore ma aha, waa shacab saa u soo jeeda. Waanu diidnay dowladdaani waxa weeye iyo qarannimadayada waa ku dhimanaynaa. Qabiilada ay ka dhasheen dadkaasi ha noo keenaan dad wanaagsan, ha noo keenaan. Guul baan joognaa, dowladdu guul bay joogtaa, sharaf iyo guul bay dowladdu joogtaa. Annagu dadka Soomaaliyeed annagaana laga rabaa marka inaan maxkamadda qaadno. Cadaaladda Ilaahay baa garsoora ah, laakiin Soomaaliya annagaana la rabaa maanta inaan miisaan samayno ah. War ma dowladdaa qaldan mise dalnaydii baa qaldan? Waa u jeednaa waxa qaldan. Dadkaas marka waxa loo baahan yahay qabiiladii ay ka dhasheen si degdega inay ula yimaadaan dad xalaala. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meeshaan ku aragna dadka waa noo dagaal.
مد با جواهر بقول يا سدح وشرا والله بقول يا سدح يا سغاشر يا سدح ويسكو مد يا تضواتر يا شر يا كل وان العمر يا هاي سكت اودي هذا كول ولينين انا هو علي اودي هلا سباتي اودي تك اودي حال دي سوا سو افتر متي اودي وي تغي اودي هذا مره كهلي اودي اساسو كتغي اسغا اسغا اللي يمد بكوس قد باب قبر يا waa ninkii dhamaa oo shukaanta dawladda baarlamaanka shukaanteeda hayay marka ninkii baa wuxuu u soo diyaar garoobay dagaal iyo fowdo marka maba matali kara qaranimo odaygaasi saasuu ku tagay insha allah tacaala safar salaama mid kaloo khayr qaban ilaahay ka barinay laakiin waxaan ka hadlayaa hadda waxa weeye afarta tuug maxaan ka qabanaa afarta tuug waxaan ka qabanayna insha allah qabiiladii ay ka dhasheen afar kaloo nadiif ah noo keenaan shacabka soomaaliyeedna sida aan u taagnaana dowladdeennana aan taageerno gabdhaha soomaaliyeed hawl fiican bay qabteen hawl shaqalaha sii xoojiyaan gabdhaha soomaaliyeed waa inaan midnimadeenna annaga haddaan dumarnahay midnimadeenna waa inaan xoojinaa walaalayaal saasaan ku soo afjaraya guul iyo gobonnimo inta samaha jecel brogaraamkana sii sheer garaya waan degdegsanahay insha allah tacaala guul iyo gobonnimoaan leeyahay soomaaliyay dowladdiina way guulaysatay dowladdii way guulaysatay moryaan miya xildhibaano noo noqon kara waa maya aamina cali guray nima matalaan moryaan waxaa la dhahaa wixii xun oo caado qaata ah kuwaa mabana matali karaan doo waxaan rabnaa dad kale in la keeno kuwaasi waxay horta abaalkooda waxa weeye maanta saaka inta saa looqa qabto wallaahi saa inta looqa qabto in jeel la geliyo in la xiro waa sidaa abaalkooda laakiin maadaama aanu leenahay maaragtay geedi socodku inuu nabad ku dhammaado aan rabno automatical waa in kuwaa shir laga galaa qabiilada ay ka dhasheen waa inay dib ka shiraan waa inay noola yimaadaan dad nadiifa oo na matali kara oo aan qaranimada naga duminayn walaalayaal sidaasaan idiin sheegaya insha allah tacaala brogaraamka sii sheergaraya guul iyo gobonnimo dowladda wanaageedana arka walaalayaal xumahana iska daaya dowladda arka sida ay ilaahay baana badbaadiyay sida ay shacabkeeda ula shaqaynaysa arka guul iyo gobonnimaan leeyahay ummadda inta xalaasha ah walaalayaal inta xalaasha ah waa inay gobonnimada maanta waad aragtaan geedi socodkeena inaan dib loo celin gabdhahaas iyo wiilasha waalwaaladho meesha mingiska ku cayaarayana isuma dhiibi karno isuma dhiibi karno kuwaa ilaahay baanu ka magan galnay kuwaana waxa weeye waa inaan iska buufinaa waa inaan iska buufinaa waa inaan iska qabanaa waa inaan si deg dega kuwaaan isaga qabanaa insha allah guul iyo gobonnimo brogaraamka sii sheergaraya waan tegayaa insha allah tacaala khayr baan idiin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh